xishoodkii oo dadku ay xishoon jireen oo diintuna yacni ay isbarbar dhigtay xishoodka iyo iimaanku way isla xiriirsan yihiin. Haddii midkood la waayo midka kalena waa la weynayaa ayaa wuxuu sahlay in xishood la'aan sida hadda aad tilmaamaysay inay dadkii ay noqdaan dadka qaarkiis. Dabcan dad aan saas lahayn way jiraan, laakiin xishood la'aan ayaa dhiirigelin ayaa heshay oo meelaha qaarkoodna waxaba dhici karta in fiirsashada inta qof ee fiirsatay inuu qofku uu kor ugu soo kacaayo haddii uu xoolo ku helaayo iyo haddii kalaba. Marka waxyaaba caadi haddii la sheego waxaa laga yaabaa in aan aada saameyn ayna u yeelanin. Marka si dadkii ay waxaas dhiirigelin ayaa waxay ka heleen marka wax fool xun aan hagaagsanayn oo akhlaaq ku xun oo xishood la'aana in la soo geliyo sidii marka saameyn ugu yeelato. saameyntaas inay yeelato waxaa ku tusaysaa xataa haddaad qorto adiga kelimo ku saabsan maslaxada iyo wanaagga iyo walaaltinimada inta ama commenti ka bixinaysa way yartahay, laakiin markii aada soo dhigto balaayo iscayrsanaysa oo isdilaysa oo xumaan ah ama iscaynaysa ama hadal xun sheegaysa waxaad arkaysaa iyaga oo wax badan ay meeshii soo galayaan. Marka xaggaas waa mid oo xishood la'aan ayaa meeshii ka dhacday. Waxaa kaloo ah beenta. Beentu waa xaaraan oo axaadiisa ku soo aroortay Ilaahay raalli kamaa been in la sheego. Si qofkii marka uu dadka usoo jiito social media wuxuu soo gelinayaa war been ah, marka beentaasna waa akhlaaq xumo, waa akhlaaqdii oo baaba'day yani taasna dhib ayay ku tahay. Waxaa dhacaysa been abuurasho, iftiraa, qof aan shaqo ku lahayn arrin ayaa intii laisku xiro waxyaaba la isku dhedhejiyo ayaa waxaa laga sameynayaa wax kale. Marka waxaasoo dhan waxay saameyn ku leedahay qofkii. Maanta waxaa la dhihi karaa social mediaba wuxuuba noqdayba ismuujintii la diidayay wasiilo lagu faafiyo oo berigii hore hadday ahayd dad yar oo kooban dad badan la gaarsiiyo. Akhlaaqxun waxaa ka mid ah matalan isku dirka. Berigii hore laba qof haddii la isku diraayo qofka waxaa kaga bixi jiray inuu asaga naftiisa lugeeyo oo u daalo oo kan uu ka soo tago kaasna u tago haddana ka soo noqdo haddana kaa aado daal ayaa ka muuqan jiray. Marka hadduu wax isku diray xataa dad badan muuna gaarsiin karaynin oo saddex qof haduu isku diro ama afar qof wuu iska daali jiray, iska dayn jiray. Laakiin hadda ummad dhan ayaa daqiiqad gudaheed la isugu diri karaa. Marka namiimadii iyo isku dirkii ayaa sahlanaaday oo social mediaan loo isticmaalayo iyo waxyaaba kale oo aad u tiro badan. Mushkila markii la arko ama la dareemo xalkeedu waaba in la dareemay ayay kuu ka tahay. Marka waan isla dareennay aaladaani inay wanaagna leedahay dhibna ay leedahay. Marka soomaali waxay ku maamaadaa khayr wax kaama dhibee sharutoo kahay. Marka in sharta la iska ilaaliyo waxaa la iska ilaalin karaa aaladu insaanka ayaa ka karaamo badan oo ka fiican. Walaqad karamnaa bani aadama. Marka waxaan rabaa aaladda inaad adigu isticmaasho ee adiga ayna ku isticmaalin, adigu inaad xor tahay oo markaad rabtana aad isticmaalaysid markaad rabtana iska xiraysid. Laakiin markii adiga ay ku isticmaasho ay ku hogaamiso dhibkeed ayay leedahay. Haddii waxun aad ku aragtana tarbiyada aad qaadatay waa inaad ka mid noqoto cibaaduraxmaanka. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid a waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Hadday wax xun soo maraan kuma mashquulaana way iska dhaafaan. Marka hadda dhibka keena waxaa leeyahay wixii wanaag ahaa ayaa lagwi ay bilcagsi ka dhigeen. Marka waa in la gediyo oo meesha maalan kelimo fiican iyo tan ma rabee idhaafi meesha ay ka ahayd inay kelimada xun ay noqoto idhaafi oo kelimada nacfiga leh wax taraysa. Yani taasna qofkay ka go'daa aaladda kama go'do. Marka inaan inagu isticmaalin ayadoo inaan isticmaalin. Mahadsantii.